بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عودة في المرة الثانية مر لبعض يسسون نقط قيمة بضن محاضرة ذا يعني لبعض مؤتمر كأفراد مركز الفرقان بمباصة محاضرة ذا أن إيوان كذا صدوا أركتين العدالة يأهمية إلى ذا ما أنت وحلقها الله ظلمك إيو نوعيه ويهي بأخونا الدكتور الشيخ محمد الشبلي وكه الله عوانا وموضوع ظلمك كي كسر تشيدو عدالة نوقر الموضوع عاص أخونا دكتور حسن شاع علي ورسمة وبرعنه قي مدبا كقرا دكتور حسن شاع علي ورسمة ومركي كوبات رجينا يوكية بي مادو مرة دي كينيا ودنبا ومركي كوبات وكوية هاي بمباسانا محين نقونا يسا مركا فمن باب أولى ومركي كوبات وبمباسي مادو وحيرا نبدا يرو تاريخ دان كابيحيو دكتوركا نورتا صاد عرقتان وان نير ويانو دل يرا رنتي وإلهي سبحانه وتعالى وفجنت سي كميت هاي دكتور حسن شعالي ورسمة شعالي ورسمة أبيه شاخ عانكا دعوة السلف في صوماليا قيبت وين كلها أيار دلي شعالي ورسمة انت انا اسقب بالله من شيخ الدكتور كأبيه مربا هيا لأبيه بك جرادوين هيا لفضلك بعد الله ثم أبيه بقول نقنا لولا الله ثم أبيه تصير لين مصيبة بناك مركا شعالي ورسمة رجي أوه رجي هراء صوماليا جامعة الإسلامية كصوب حي تدبا تميدي شعب تقدر نور فارحي شيخ يوسف آدم إيو رك فربضنا مارتي صومالي فربضنا شيخ محمد هادي إيو شيخ محمد قولس إيو رك فربضنا بأجير وقت يالك شيخ عمر شيخ عبد الله عمر نور إيو شيخ يوسف على اللوح إيو إنك سوى شيخ يوسف يكدم بيا رك فربضنا صومالي ذا جامعة الإسلامية كصوب رجي فوجك أوه ريو كتير يا بيه دعوة سلفية رجل صوح مباري وها صومالي يمد الأنشطة دي هي دعوات كي وبيس كي سنة هي برعوي مركي لقى صوت الدعوة دي أمارتي وصومالي دت كي كقي بقادنا وكمدها لعذا ذوين الوحوس استوى حكمدها لنا عوقي لنا صومالي وحيان ترت كونفري محل الهجرة أنت أنا جي يو يقصر رئيس يسوع قارن ده أنت هنا وحنو مرينا وحبك ما قرشيكم على جاي مثلا إذا كنتين صومالي كونفري وقوي محل الهجرة لنا عوقيك وحكا أساسي أما دتكي كأساسي ما أسقى بالله في أبر توها وحلي هذا وحدة الشباب اللي يرى دائرة الشباب كي يدعو ذودي رقي كأساسي وها به كذبنا مركي رقي صومالي لنا عن كونفورتا اللي قسوا التخرج جامعة ذي إسلام لنا عن كونفورتنا يدعو ذي كبل لابطا إن ساسك لدعوة السلف لابضي لنا عمركا إنا المذوبان فردي الله قلي فدياشي متضباطن يا دمادك تضباط ميادة إلى سديت ميادة أوائل كذي فديادة وحكسه بحي أورك تقانن سومالي دعوة دي مثلا قيب كقاطي والاتحاد الإسلامي اللي ديت بعد حركة دي أما دعوة دي كتر تكونفر يتي وقوي كتر تمركي لميديي السكون دري الاتحاد الإسلامي بكرش أول كرئيس كوه الرئاسة الله قد يقاسوها نكى مارت ونقضي رئيس اللي بدي يدعو مركز الاسكود ترى ما لحد ذكرنا قضي ولي وانه لي حي يرزق ويان دور بدن يفضل بدن بكل هي الدعوه ده مركز دكتوركو شيخ خاصه دري و هو كبر بار برعاء يا غار كده قرانك و هو كحفظي اسقو ير حمر حمر بقرانك كحفظي كدبنا بربرك با دعي حمر و هو كبر برت كدب بربرك با دعي برعيه حق اسو كنقض برعيه غار كده برع الله سبحانه عي رقابه معايد كجرتي يا حلقات كي مساجد كجرت لأن الصومالي ذن أصل وحنو أه مساجد وحبر شذا يا حلقة طلب حلقة العلم أما حرت وحلا ديجر مركا مساجد يقول كا كتال لي معاد معاد كوي الله سبحانه يا عرقا معاد لقسم يجي هرمها صدام ومركا يصومري بعد ذلك وها من توفيق الله إله سبحانه وتعالى وافتشي أما نصيب وهالي سقي يا رجل مدا ورنتي دلني يرى وهذا قيمة بضانه يا مع إسلامية لبديكم أي جامعة إسلامية يا يوهلي إلى الله بدي يكون إلى الله بدي يكون يا الله بيتبانك أيو باشل هركة جامعة باشل هركة إيو مصصك إيو دكتورة صدح لازبا أيو كذا سوقات جامعة إسلامية
الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين شيخ أبو العينين أدب لكم هذا علينا يا أنت بدن قف كي سجل لك شك هي لكن أبا هذه لكم ضرر وحوي وتاريخ بدن ويخر الله سيو شيخ أنا وحكور ضد كوسو كوبو شيخ أسار دري أم باكو فينا مر هذا أبنا شيخ شيخ أسار دري أم باكو فينا لكن واحد لقي أبا إلا يدا هذا سومار دا قارنا ويشيخ أنا دل شيخ با أباد كوا وهاول بدن بيد هذا الماء شيخ خد دري شيخ وكم مشغول أنت بدر لين أنا أقول إسمه كلا إذا هيو هذا سك السبب أدد عشو waxa laga yaabaa in aad ku hadal leeyahay kan inta ma dhaxal buu ku yimaa meesha toro cilmiga lama kala dhaxlo waan iyo dadaalkiisa weyn aadna sheekh waxaan uga mahad celinayaa anigu waxaan isla hadda cimrigaaga waa socday wali hadii dhalinyaranimadii laygu sii wado way fiicnaan lahayd laakiin dawa la isu dayni aabe allah ha xafide nuqta yar baan ku soo gabagabeynayaa magaalada burcan wada joognaa hadda waa ilaa 28 sano weeye wali waa shaqeynayaa durus buudhiga kulamada dacwada la isugu yimaado isaga ugu horeeya isagaana ugu dambeeya dhalinyaradu wax laga yaabaa badal cashaa inta la fariistay ilaa 12
in muxaadarooyin iyo talooyin iyo loo jeedinayo dhalinyaro markay yar joogtaba way kacaysaa suuliga u baxay laakiin isagu ma kacay waana sideetankii wey allah xafido waxaa dhacday in munaasabaad la isugu kaayay yadha labadaydaba anna waxaa la yidhahdaa waa doctorkii magaalada isaga waa sheekhulbaladkii dabadeedna aabba khaatib uu ka istaaga wuxuu waara ina kala du magaaladiina waa koobanta haddaad timaado waa bannaynaya anigu meesha haddaad iga horeysana adaale haddii kalena waxa weeye ha igu iman meelaan joogo dabadna waxaa dhacda munaasabadaha meherkoo kale baa dadka qaar aabboo fadhiya bay aniga soo kiciyaan oo ixraaj ama dee aabba yidhaahda xasan baa ku filana kaxay waxaa laga yaaba dadka meesha fadhiya inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan war ninkan indhaada kaabihiio fadhiyo sheekhulbalada buu isagii hawshii culimmadii u qumayaa baa laga yaabaa marka waxaan samaysta qiil baan samaysta wadaadna qiil ma waayaa la inta badan saad ogtihiin waxaa mehersada dhalinyara wax mehersada odayaashii hadda waa ka dhece sida shiikhu sheegayeena jiilku wuxuu u badan yahay dhalinyaro marka intan saa u eegay ba waxaan idhi aabba heshiis baanu gallayo wax allaale wixii dhalinyaro mehersanaya waa aniga wey sheekhu shabaab baana dhalinyarada shiikhoodii baan ahay wixii waayeele la da-ana aabbaa meherinaya marka nin wadaada aabba ku yidhi oo sheekh ninku waa ku dhacayo waxa mehersadaaba waa dhalinyaro wey marka intaas waa kaftan waxaan usoo gudbayaa mawduuca insha allahu tacaala anigoo mahadda alle subxaanahu watacaala dabadeed u mahad celinaya ciddii sabab u ahayd kulankan inaynu isugu nimaadno kheyrkan inuu qabsoomo ana u mahad celinaya allana subxaanahu watacaala u weydiinaya miisaanka xasanaadka inuu geliyo markazulfurqaan iyo ahlu mombasa dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mawduucayga haddaan u gudagalo waa cadaaladda iyo ahmiyadda ay leedahay alcadaala cadaaladdu waxay ka mid tahay akhlaaqda iyo dhaqamada wan wanaagsan ee laynoogu yeedhay marka laga hadlayo cadaaladna cid waliba waa danaysaa wayna xiisaysaa laakiin waxaa loo baahan yahay sharcigeennu wuxuu cadaaladda ka aaminsan yahay iyo sida uu u macneeyey iyo dhidibada uu u taagay inaynu aad iyo aada u fahannaa loo baahan yahay sababtu waa maxay mushkilaad badan oo inaa haysta bulshooyinkeenna haysta nafaheenna haysta qoysaskeenna haysta maamuladeenna haysta bashariyada koonkoo dhan dhex yaalla waxay ka imanaysaa cadaaladdii oo wiiqantay ama nuqsaantay ama la waayey mawduuc alcadaala markaynu ka hadlayno afar qodob baan insha allahu tacaala ka tilmaamayaa midi waa attacriif waalmafhuum in la qeexo iyo in la fahmo sida islaamku cadaaladda u arko ama uu ku macneeyey waayo waxaa jira fahanno kale oo ka duwan islaamka oo khaldan oo waxa weeye cadaaladda si kale u arka waxaa welibana hadda aada u badan afkaar badan oo khaldan oo fasiraysa cadaaladda si ka duwan sida sharcigu u fahmay ama uu macneeyey qodobkeenna labaad waa ahmiyadda cadaaladdu ay leedahay iyo fadliga laga helayo haddii cadaaladda lagu dhaqmo qodobka saddexaad waa al-anwaac waalmajaalaat noocyada cadaaladdu u qaybsanto iyo meelaha ay gelayso oo iyaduna qodob aad iyo aada muhiim u ah waxaan ku soo gabagabaynayaa annamaadij waannataa'ij tusaalayaal cadaaladda la dhaqangeliyey iyo midhaha ka dhalanaya haddii cadaaladda lagu dhaqmo afartaa qodob baan waqtiga insha allahu tacaala noo soo koobaya u qaybinaya qodobka koowaad cadaalad markaynu macnaynayno ama aynu qeexayno kelmadda waxa laga keenay min alcadli baa laga keenay alcadl waa alistiqaama waa shaygu inuu toosnaado wey waa didu aljawri waalmayl leexashada iyo eexashada lidkeeda weeye
marka al adl waa sidii toosnayd ee saxsanayd wey. xagga sharciga markaynu cadaalad macnaynayno waxay culimmadu ku macnayeen waa wadcu shay'i fii mawdicihi, shayga in la dhigo halkii loogu talagalay, shay walba halkii loogu talagalay in la dhigo ayaa waxaa la yidhaahdaa cadaalad baa la yidhaahdaa. culimmada qaar waxay ku macnayeen icطaa'u kulli dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa in la siiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa cadaalad baa la yidhaahdaa. culimmada qaar waxay ku macnayeen alcadlu sharcan tanfiidu xukmi illaahi jala wacalaa, xukumka alle in la fuliyo, sharciga alle in la fuliyo, ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa cadaalad baa la yidhaahdaa. waxaa jira kelmado sharcigeenna lagu isticmaalo kitaabka iyo sunnada ku yimi oo gudanaya macnaha uu guto lafdiga cadaaladu ama lafdiga cadligu. alfaadaasi aad bay u badan tahay. waxaa ka mid a alqist, wanadacu lmawaasiin alqista liyowmi alqiyaama bilqist, aayaad badan baa ku yimi. alqist waa alcadl, luqadana waxaa lagu yaqaanaa wax la yidhaahda furuuq. labada kelmadood hadday isku macno noqdaan, waxyaaba lagu kala duwo marka la sii daqiijiya hoos loogu dhaadhaco. alcadl walqist labaduba waa cadaalad, laakiin cadaaladda caamsan qistiguna waa khaas wey. qisti waxaa loo isticmaalaa sida badan cadaaladda muuqanaysa. cadaaladda muuqanaysa xisiga ah oo miisaankii markaad wax miisayso waxa la odhanayaa qofkaasi qisti buu sameeyey, yacnii cadaalad bayina oo daahira oo cad oo dadku ay wada arkayaan oo miisaanka labadiisa kafadood la isleekaysiinayo ayuu qofka noocaasi sameeyey qisti baa la yidhaahdaa. cadliguna mid muuqda iyo mid aan muuqa labadaba waa leeyahay oo waa ka caamsan yahay lafdiga qisti waa ka caamsan yahay. alfaadda waxaa ka mid a alwasad, dhexdhexaad, iyadana waa bimacna alcadli wey. waxaa ka mid a alinsaaf, ansafa ay cadala, insaaf buu sameeyey bimacna cadaalad buu sameeyey. waxaa la mid a assawaa, sawa baynahuma ay cadala baynahuma, iyadana waa loo isticmaalaa. markaynu erayadaa sheegayno waxaan jeclahay inaan tilmaamo ishkaalaad marka cadaaladda laga hadlayo dadka qaar fahamkooda ku yimaada, waana waxyaabaha hadda taagan wey. dadka qaar waxay isku khaldaan cadaalad iyo sinaansho, waana laba kala duwan wey. sinaansho wax in la simo iyo wax in cadaalad loo sameeyo waa laba kala duwan wey. almusaawaa laa tacni alcadaala, waxa dhacda wax inta la simo dhulmi in lagu dhacay oo aan cadaalad lagu dhicin aan la sameyn. waxaa jira waxyaabo sharcigu uu kala duway oo cadaaladdu ay tahay in la kala duwo, cadaaladdu ay tahay in la kala duwo. waxyaabaha sharcigu kala duway inaad sintaa waa dhulmi wey. waxaa jira waxyaabo sharcigu uu simay in la kala duwaa waa dhulmi wey, in la simaana waa cadli. taa waxaanu ku tusaalaynaynaa mathalan saddex nin baa waxaa la yidhi gaadh noqdo, gidaar bay istaagayaan, gidaarkaa waxaa ka dambeeya la yidhi ilaaliye. saddexda nin midi aad buu u gaaban yahay, waa nin aada u gaaban, midina waa nin dhexdhexaada, ninna waa nin aada u dheer. ninka aadka u dheer hadduu istaago qoorta waa la dhaafayaa, gidaarka waxna waa ilaalinaya, waajibkiisana waa gudanaya. ninka dhexdhexaadka ana
wuxuu la siman yahay gidaarkuu la siman yahay, wuxoogaa hadduu iscidhib taago oo in yar lagu taageero waxbuu arkayaa, oo indhihiisu gidaarka waa dhaafayaan, shaqadiisana waa gudanaya. ninna aad buu u gaaban yaho gidaarkaaba ka sarreeyaba. saddexdii nin baa waxaa la yidhi si ay waajibkooda u gutaan ha loo geeyo saddexdaa nin saddex kursi ha loo geeyo. saddexdii kursi baa loo keenay. ma cadaalad baynu qaadanaynaa mise sinaanshaynu qaadanaynaa? haddii la yidhaahdo ha la simo, macnuhu waa maxay? waa nin walba kursi ha la siiyo wey, saddex kursi baa la hayaa, saddexda nin waa in la simaa. mid iyo kursi haddii loo siiyo, kii gaabnaa weli gidaarkii buu eegaya, kii dheeraana kursigiisa markuu qaato gidaarkii kala badh buu la dhaafaya, calooshi uu tegayaa gidaarka xaggiisa sare, kii dhexana waxa weeye caadi bay u noqonaysa oo toos buu waxu arkaya. waa haddii la simo oo la yidhaahdo si siman ha loo qaybsado oo nin iyo kursigiisa ha la siiyo. laakiin haddii la yidhaahdo cadaalad ha la sameeyo, waxaa la odhanayaa ka dheere uma baahna, waayo kursigan waxaa loo keenay inuu wax arko, hadduu wax arkaya kursi uma baahna. kii dhexana waxaa la odhanayaa xabad baa ku filan si uu wax u arko, ninkii gaabnaana labuu u baahan yahay baa la odhanaya. dabadna sidaasay cadaalad ku noqonayaan saddexduba si toosay wax u arkaya. tusaalaha waxaad ku fahmaysaa sinaanshuhu mar walba inaanu cadaalad ahayn, inaanu cadaalad ahayn. idan waxay leenahay qadiyada ku saabsan almusaawaa, sinaansho iyo cadaalad farqi baa u dhexeeya. cadaaladu waa wixii shay walba booskiisa in la dhigo, cid walba xaqeeda in la siiyo ayaa cadaalad la yidhaahdaa. wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llaha wacdiluu fii awlaadikum, ilaahay ka baqa ubadkiinana cadaalad u sameeya. nebigu ma odhan sawuu bayna awlaadikum, ubadkiinna sima ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. tamar walba xaqee la doonaya waa cadaalad wey. labada ilmood ee aad dhashay midina dugsi hoosuu dhigtaa midina jaamacad buu dhigtaa, ma isku baahi bay qabaan? xataa isku nuun saaca noqon maayaan? ilmihii yaraaye dugsi hoose dhiganayna waxbaa ku filan, ninkan weynna waxbaa ku filan. labadii ilmood ee aad dhashay midna xaas buu leeyihi midina xaas ma laha, labaduba xaas bay leeyihi, midi toban ubaduu dhalay midina waa aroosa weli waxba ma dhalay, ma isku bil baa la siinaya? isku bil la siin maayo. waxa la siinaya lama simayo, ee waxa la samaynaya cadaalad baa la samaynaya. qodobka labaad aynu saxaynaa waxay tahay, waxaanu soo sheegnay cadaaladda iyo wasadka dhexdhexaadnimadu inay isku macno tahay. dhexdhexaadnimada lafteedu waxay noqotaa mid xaq ah iyo mid baatil ah, oo mar walba dhexdhexaadnimadu xaq ma aha. mar baa dhexdhexaadku yahay baatil, oo qofku hadduu yidhaahdo ciddii xaqa waday iyo ciddii baatilka waday baan dhex istaagaya oo dhex baan u noqonaya, xaqii baa ku seegay, xaqa haddaad seegtana waa baatilun. famaadaa bacda alxaqi ila aldalaal, xaqa waxa ka dambeeya baadi mooyaane wax kale ma aha. idan dhexdhexaadka mar walba inaad qaadataa xaq ma aha, waxaa lagaa doonayaa xaqa inaad raacdo oo aad qaadato. xilliyada qaar waxaa laga yaabaa inuu dhinac noqdo, laba qoloo lunsan oo labaduba talax tegay, haddaad tidhaahdo bartankan u fadhiisanaya waad lumaysaa. nimanka la yidhaahdo khawaarij baa waxay yidhaahdeen qofka dembi ku dhaca diintuu ka baxay waa gaalooni. murjiadi baa u jawaabto, waxay yidhaahdeen qofka dembi ku dhaca wax nuqsaan oo gaadhay iimaanu jibriila wa iimaanu alladi rakiba almacaasi cindahum siyaani, wuxuu la mid yahay jibriil iyo ragga la midkaabuu la mid yahay.
dambigu mar haduu iimaan leeyahay waxba dhiba keeni maayo. Mu'taziladii baa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen labada meel ka dhaxaysaanu ku dhufanayna. Murjaadu waxay leeyihiin waa mu'min kaamilul iimaan, qofkii muslimka ah ee macsiyada ku dhacay. Khawaarijna waxay leeyihiin diintu ka baxo waa gaaloobay. Mu'tazila waxay yidhaahdeen dhexdaanu u fadhiisanayna laa muslim walaa kaafir, mu'minna lagu sheegi maayo, gaalna lagu sheegi maayo. Waa fii manzilatin bayna almanzilatayn, labadaasuu u dhexeeya bay dhahay, wasadkii bay qaateen, laakiin waa baadi, waa baadi wey. Idan taana waa in la fahmaa, wasadku mar wuxuu noqdaa maxmuud, mid la ammaanay buu noqdaa. Walaa tajhar bisalaatik walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Qur-aanka marka salaada lagu akhrinaya kor ha u qaadina bal, aadna hoos ha ugu dhigina, dhexdhexaadka ha lagu dadaalo. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutaha kula albast. Waxbixintii waxa la tilmaamay gacantana ha sii wada daynina, si aydan u cayloobin, waa aydan dadka ugu baahan, hana laabina baa layidhi, laakiin dhexdhexaad sabar. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturu wakaana bayna dalika qawaama. Wasad badan baa kitaabka alle subxaanahu watacaala lagu ammaanay. Waxaa kaloo jira wasad kaloo la ceebeeyey, mudabdabiina bayna dalik laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa. Munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay inay mu'miniinta iyo gaalada ay ka dhexeeyaan, marna qoladan ay u tegayaan, marna qoladan ay u tegayaan. Xadiidkii ku yimi saxiixana nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo macnaha sii xoojinaya wakiil aha, mathalu lmunaafiq ka mathali shaati alcaa'irati bayna ghanamayn taciiru ilaa hadihi mara wa taciiru ilaa hadihi mara. Munaafiqu wuxuu la mid yahay sidii neef adhiya oo laba xoolo ama laba xayn oo adhiya marba mid waxa weeye u didaysa, marna qoladan ay u tegaysaa, marna waxa weeye way kasoo noqonaysaa qoladan ay u tegaysa. waa wasad la ceebeeyey wey, dhexdhexaad la ceebeeyey. markaan macnahaas mafhuumkaas aan intaa kaga baxo qodobka koowaad. qodobka labaad waxa uu yahay mawduucan ahmiyadda uu leeyahay iyo sharcigu halka uu dhigay baan dhowr qodob insha allahu tacaala ka tilmaamaya. ahmiyadda cadaaladda waxayna tusaya alla subxaanahu watacaala ambiyada wuxuu u soo diray, kutubtana u soo dejiyey si dadku cadaaladda ay u dhaqangeliyaan. laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan limaada liyaquuma annaasu bilqist. alla subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay waxaanu u soo dirnay ambiyada, kutubtana aanu u soo dejinay si ay dadku ugu qumaan cadaaladda, ugu qumaan oo cadaaladda ay isugu dhaqaan. liyaquuma annaasu bilqist. ibnu lqayim raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay ilaahay rusushiisa wuxuu u soo diray, kutubtana uu soo dejiyey si ay dadku cadaalad u dhaqangeliyaan. cadaaladdu waa ta samaawaadka iyo dhulalku ay isku taageen. meel kastoo cadaalad laga helayna waa meel sharciga alle subxaanahu watacaala laga helay. sheekhulislaam ibnu taymiya waxa uu leeyahay cadaaladdu waa jimaacu ddiin waalxaq waalkhayri kulli. cadaaladdu waa ta khayrka iyo diinta iyo wanaagoo dhanba kulminaysa wey. sheikha la yidhahda mucallimi alyamaani oo culimmadii dambe ka mid a waxa uu yihi almaqsuudu min sharci alaxkaam tatbiiqu alcadl. axkaamta sharcigee laynoo jidaynayo dhammaantood ujeeddada laga leeyahay waa cadaaladda in la dhaqangeliyo wey. kaas waa qodob. inaad fahanto cadaaladdu inay tahay sharcigan iyo diintan waxaba loo keenay inay tahay si loo dhaqangeliyo. qodobka labaad ee tilmaamaya ahmiyadda cadaaladdu ay leedahay waa kathratu nusuusi sharciya wa markaziyatuha fi lkitaabi waalsunna. cadaaladdu inay tahay udub dhexaad nusuusta kitaabka iyo sunnadana aada ugu timi, welibana ku timi qaabab badan oo kala duwan. qaababka waxaa ka mid a in la isticmaalay
أرأي كعد عدالة كعد سيدا لفظك العدل العدل وإذا قلتم فاعدلوا ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا يا أريض اللمتكاء ونضع الموازين القسط ليوم القيامة والسماء رفعها ووضع الميزان أي العدل ليسوا سواء وزنوا بالقسطاس المستقيم القسطاس أريض الوعد بريه وحوي عدالته أو كتابك يسنة آدي آذو بضن وهذا إن سكو بكري وحكى له حجنا يبدنا شهيد وحجرا آيات بضن يا أحاديث بضن وأن أريد عدالة الله استعمال لكن معنه هيدي وكسوغين إلهي مركا وليه وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وعدالته عدنا عذاب مينه إلا أن الرسول صدرنه الله سبحانه وتعالى مرك وليه ولا تزر وازرة وزر أخرى قفك لذنبه عدنا قاضي ميس وقف والبذنبه سالق لحساب تمية قفنا قفك لذنبه وحلق ويدين مي وعدالته فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره قفك وناك سميا واهلي كحمان سميان والله كل ميا من يعمل سوءا يجزى به أدلل سوكه بيماه وحكو السوء معنيه عدالة لكن أريد ذكما السوءنا وحكم ذو تلمامي بدنا نشهد تلمامي موضوعي قلبت دكتور شبلي وإذك لا هذا لي أو أه ظلمك أو آد لو قد دي ظلمك هدي اللي قد دينا وحد فهم إيسا عكسك إيسا إلا إسكدون أيو عدالة آياتك قد دي ظلمك سعد وقد دي مركا كوا معنوه ذا اللي قي ما دو لابب قل إيا صدح إيا سغاشن آيضوت بيقاري لابب قل إيا صدح إيا سغاشن آيضوت أو ظلمك قد دي النهي عن الشيء أمر بضده وقاعدة أصولية شيء هدي لغود ديده وحل غفر يا شيء لتكيسا لغا دوني بقول الله لك آيضوض ظلمك كهر ليا وحين فريا عدالة أهم يدي سنوانا تسيا وحكم إذا آيضو ستو سلينا أمر يا عدالة وإذا قلتم فاعدلوا وحلينا محمد عليه الصلاة والسلام وأمرت لأعدل بينكم وحلي أمري إن عدالة إذن صمي إن الله يأمر بالعدل والإحسان أمر توصى مباشرة إن وحوي عدالة الله يسكو أمري وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله يأمركم باكه الرئيس أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم أي ويأمركم إلهي وحو إذن أمريا تدك هذاك لحكومة إسان عدالة نظوص بإسان يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين شهداء لله بالقسط يا آيتك لم يتكع وأمر إلهي تدك وأمر يا عدالة دين يسوتاقان وحلم إذا نصوص تمرك إنه آقنه وحلقوا أماني دتك عدالة الصمية أي الله أماني ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون نبي موسى قوم كي سوى حكم إذا قال وحوية دتك حق كهنونين أي عدالة نكشقين أي الصمين أي وحلو أماني لبذيننا ألا سبحانه وتعالى أكما هما هاي أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم نين أن هضلي وحنا أن قبصني تدك الدلسار كوا ينين تدك عدالة فريا ميسميه أيها الله سبحانه وتعالى أوليه وحلم إذا سنة النبي عليه الصلاة والسلام نبي وحوك لبا يعتمي صحابتي سعدالة سيدو تلمام يا حديث عبادة بن صامت
صحيحينك كويمي حديث معروف وي نسائب وحو زيادين يا سند صحيحة وحو ليه بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنشط والمكره وأن نقول بالعدل حيث كنا وحيابها نبيك كلبا يعتمين وحكم إذا إنا نعدالت كقو الله عدالت سمينه ملك استوانو تشوغنو إذن مركو النبي لبا يعتمي الصحابة وحكو لبا يعتمي عدالة الله السمية وحكم إذا ضدك عدالة السمية إن الله سبحانه وتعالى أدويه ما لنتقيامه سيد حديث مسلم تلمام أيوه إن المقصدين عند الله على منابر من نور عن يمين الرحمن وكلتا يديه يمين الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا تتك عدالة السمية أهل كودة يوحي عدة حكومة يعني عدالة السمين ما التقيام إلهي أكتسا وحى اللورد منابر أي كفرستان إلهي بل لورد وين يدتك عدالة السمية ما التقيام وحكى لهم معروفة تضبط ألا سبحانه وتعالى عرشك سهرين أيوه سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله حديث صحيحين ككوي من حديث أبي هريرة وحن نبي كبل أبي عليه الصلاة والسلام الإمام العادل منك مضحضة عدالة الصمينية عرش قال سبحانه وتعالى بالله رنية وحكم ده عدالة الصمين تل الصمينية وحيقفك قارسين إيساء وينيسين تلا وينيسين يا إني كم التهاي وينيسين تلا سبحانه وتعالى لو وينيسين أي سيدو تلمام يا حديث أبي موسى والنبي عليه الصلاة والسلام إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه والسلطان المقصد وينيسين تلا سبحانه وتعالى لو وينيسين يا وحكم ذا إن لو وينيسيه قفك إسلام لماذا كعروبي يقفك قرآن كألا حفظي يكو عمل فري يقفك مسؤولك إعدالة الصميني احترامك يا ماموسك الله صميني وحي كم التهي وينيسين تألا سبحانه وتعالى لو وينيسين وحكم إذا نبي عليه الصلاة والسلام إنه تلمامي ضدك عدالة الصمي إنيهن أهل الجنة ومن علامات أهل الجنة وحرين نبي عليه الصلاة والسلام حديث عياض ابن حمار المجاشعي صحيح مسلم ككويم وحرين نبي عليه الصلاة والسلام أهل الجنة ثلاثة أهل الجنة عام قشا وصدح قلوي معنوه نماها صدح ذائن يكوكو بيهين لكن مضنان شهاء مذيهم بسقار الله تلمامي وحرين نبي عليه الصلاة والسلام أهل الجنة وصدح ككوات وذو سلطان مقسط متصدق موفق ككوات وننحل صاحبه ومقسط عدالة صمية ومتصدق وحلبحة وموفق إلهي خير كهو فتشي تلمان تكوات اللغة تلمامي وإنو ياهي مقسط من عدالة صمينية نصوص تاسيئات بي أبضان تهي لك ونشارية وحكم إذا وحيابها إن تصي سيدا أي أبضان تهي أما الشرعي نوغردق عدالة دا أضب نحاد دين تهي نوغردق شرعي نوحو آد أدني وحيابتك أي فضو ضيستان أولا سهشدو إن حتى وحيابها عدالة لغسامي وحيابها قارب الإلدق يستيدك الله يابطونا الله سبحانه وتعالى وحول وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها حد الله إذن سلامه سلامت الله إذن سلامه مد لم يدك جوابا أما متكسي ونكسن صحيحينك وحكويمي نبي عليه الصلاة والسلام وتلمامي إذا قال أهل الكتاب السلام عليكم فقولوا وعليكم تتك أهل الكتاب كي هديد كول أهدان السلام عليكم وإذن سلامان وحدو قد شوابتان وعليكم
gaalku markuu ku salaamayo waa saddex xaalo wey, in uu ku habaaro siday nabiga ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku yidhaahdo assaamu calaykum, oo macnaheedu yahay almowti calaykum, geeridu korkaaga ha ahaato, assaamu calaykum. Nabigay ku odhanayeen iyagoo iska dhigaya inay salaamayaan, wa calaykum baa lagu odhanaya. Suu nabigu calayhi salaatu wasalaam caaisha ugu jawaabay. Markay caaisha maqashay ayay tidhi wa calaykum assaam waallacna waqadab allah, geeri iyo lacnad iyo cadho alle korkiina ahaatay. Intaasay isu daba dhigtay. Nabigu wuxuu yidhi mahlan ya caaisha, caaisha ayuu kaadi. Waxay ku tidhi nabi allow miyaadan maqleen waxay lahaayeen. Nabigu waxa uu ku yidhi oo miyaadan maqleen waxaan ugu jawaabay, waxaan idhi wa calaykum wixii aadna tidhaahdeen idinkana la idin yidhi wey, wa calaykum baa lagu soo koobay. Taasi waa xaalo. Xaaladda labaad, inaad kala garan weydo masaamu calaykum buuda waa ku habaaraya mise assalaamu calaykum, xaaladdana wa calaykum baa loodhanaya. Xaaladda saddexaad waa inaad gaalkii toos uga maqasho assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. culimmadu waxay yidhaahdeen see loogu jawaabaya, culimmada qaar waxay yidhaahdeen wa calaykum baa halkaa u taallaa, oo alfaadda xadiista qaar waxaa ku timi idaa qaala assalaamu calaykum wa calaykum baa mar walba loogu jawaabaya. culimmada qaarna waxay leeyihiin, sheekhulislaam ibnu lqayim baa ka mid a raximahu llahu tacaala, cadaaladda sharcigu tilmaamaya waxaa ka mid a mar hadduu si toosa kuugu duceeyey oo uu ku yidhi assalaamu calaykum, cadaaladdu waa inaad adiguna tii mid la mid aad ugu jawaabto iyadoo la xaqiijinayo wa idaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. yacnii cadaaladii ilaa halkaasaa la gaadhsiiyey, gaalkii in si fiican loogu jawaabo oo hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum wa raxmatullaah wa barakaatu wa maqfiratu uu isu kaa daba dhigo, aadan ugu soo koobin oo keliya wa calaykume, intiisii aad ka maqashee tooska ahayd in la mida adoo cadaaladda xaqiijinaya inaad ugu jawaabto. waa masalo daqiiqa, waxaa la geliyay cadaaladiibaa la geliyay. waxaa la mida masaa'isha la tilmaamay axaadiistu sheegayso, naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama an yaqcuda alinsaanu fi ldaxi. waxaa sharcigeenu diiday xadiiska sunanta ku yimi, culimmada qaar ay soo dhaweeyeen sanadkiisu ma xoog badna, qofku inuu fadhiisto meel u dhexeeya bacadka ama cadceedda iyo hadhka. oo xilliyada qaar markaad koono fadhido waxaa laga yaabaa jidhkaaga qayb ka midina inay bacadku soo gaadho, cadceeddu soo gaadho, qaybta kalena ay hadhka ku jirto. waxaa la doonayaa jidhkaaga inaad u cadaalad samayso. sharcigu waa diiday in jidhkaaga qaybina hadh ay hesho, qaybina bacadka ay fadhida waa lagu diiday. nahyi baa ku yidhi waa cadaalad, waxa weeye la xaqiijinayo. waxaa la mid a xadiidkii saxiixaynka, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yamshi axadukum fii naclin waaxida liyancalhumaa jamiican aw liyuxfihimaa jamiican. laba kabood baad xidhan tahay, bacad baad lugaynaysa, mid baa kaa gooday. waxa weeye haddii aad tii gooday qaadato ee aad ku socon kari weyday, waxay noqonaysaa labadii lugood midina inay waxa weeye kab ay xidhan tahay oo kulaylkii iyo buskii iyo boodhkii ka badbaaday, cagtii kalena ay dulman tahay oo boodhkii iyo bacadkii uu ku dhacayo. sharcigeennu waa kuu diiday kabna inaad xidhnaato, kabna aad laalaadsato, aad gacanta ku qaadato, waa lagu diiday. maxaa la xaqiijinayaa? cadaalad baa la xaqiijinayaa. yaa loo cadaalad samaynayaa? waa labadaadii cagood baa loo cadaalad samaynaya. waxaa taa ka siiyaa badan. nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid a iyadoo nin uu la fadhiyo ayaa ninkii waxaa u timi wiil uu dhalay baa u yimi, wiil aada u yaroo uu dhalay. wiilkii intuu soo qaaday ayuu shumiyey ama uu dhunkaday, dabadna dhabtiisuu fadhiisiiyey, dhabtuu ku qabtay wiilkii. nabigiina waa la joogaa calayhi salaatu wasalaam. in yar ka bacdi inan yaroo uu dhalay baa iyaduna timi oo wiilkii la da-a, isla ninkaasaa dhalay. inantii intuu soo kaxeeyey
ayuu dhinaciisa fadhiisiiyey, dhinaciisa ayuu fadhiisiiyey. Wiilkii muxuu ku sameeyey? Waa dhunkaday, dhabtana waa ku fadhiisiiyey, inantiina waa soo qaado dhinaciisuu fadhiisiiyey. Nabiguna waa arkaya calayhi salaatu wasalaam, waa madaxweynihii dowladda islaamka ka talinayay, waa afdalu khalqi illaahi ajmaciin, waa rasuulkii loo waxyoonayey, waa qaadigii dadka kale xukumayey, waa macallinkii, waa muftigii dadka waxbarayey. waxaasoo hawla isagoo haya, haddana mowqifka aadka isaga sahlan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xukum ka soo saaray. Nabigu intuu sidaa u eegay buu yidhi, maa cadalta baynahumaa, labadan ilmood ee aad dhashay cadaalad umaad samayn. Wiilkiina waa la dhunkaday, dhabtana waa lagu fadhiisiiyey, inantiina lama dhunkan, dhinacna waa la fadhiisiiyey. Dhabtu waa wada qaadi lahayd, dhunkashaduna waa wada gaadhi lahayd, laakiin bini aadamka waxaa lagu tallaalay wiil jacayl. Walidaalik baa aayaadka lagu tilmaamaa, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati dunya, badanaaba dadku wiilasha iska jecel yihiin, xataa dumarkaa la mida, innagoo keliya maa, raggoo keliya maa, wiilkay jecel yihiin. oo gabadhu hadday wiilal badan dhasho waxbay isbidaan, inaan la furayn iyo inaan la dhibayn iyo inaan la xumaynayn iyo wixii la mida, waa wax ilaahay dadka ku tallaalay. laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey xitaa ubadka in cadaalad loogu sameeyo dhunkashada iyo halka la fadhiisinayo, halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka gaadhay. qodobka saddexaad waxa uu yahay tilmaamaya cadaaladda ahmiyaddeeda. qodobada aan taxayay waa sharcigeennu inuu cadaaladda aada uga hadlay. waxa uu yahay cadaaladdu waxaa lagu qiimeeyaa, wax kasta waa lagu qiimeeyaa. hadalku cadaalad buu leeyahay, ficilada la samaynaya cadaalad bay leeyihiin, caqiidada la aaminaya cadaalad bay u baahan tahay, shay kasta cadaalad buu u baahan yahay, meel walba waa gelaya. hadal kuma koobna, ficilna kuma koobna, caqiidana kuma koobna, ama wax qalbiga laga samaynayo, waa wax meel walba la gelaya, wax kastana lagu qiimeynayo. culimaduna taa waa ka hadleen, waxba aad ugu sii fogaan maayo. wuxuu leeyahay sheekha mucallimi la yidhaahdo, yanbagii an tuusana umuuru nnaasi bimiisaani lcadl, waxaa haboon dadka hawlahooda cadaalad in lagu miisaamo, fii kulli shay, waana wax dadku ay ka gaabiyaan oo aanay u fiirsan. laba nin oo nina aad isku fiican tihiin ama aad isku koox tihiin ama xidhiidi ka dhexeeyo ninna aydaan isku fiicnayn, sababtu waxay doontaba ha noqoto, labadaa nin baa mar lagu soo wada sheegayaa. waxaa laga yaabaa labaduba xagga alle marka loo eegayo cibaadada inaanay waxba isku dhaamin. kaad jeceshahay marka lagu yidhaahdo ninkii hebel waxaa ku dhacay musiibo ama xanuun baa ku yimi, waxaad leedahay waa min ibtilaa'i saalixiin, waa dadka wan wanaagsan oo dhan baa la imtixaamaa, waa nin wanaagsan oo waa la imtixaamaya. kii kaloo laga yaaba inuu ka fiican yahay laakiin aydaan isku fiicnaynna marka lagu sheego waxaad leedahay daalin wey, cuquubadii baa loo soo dedejiyey, musiibadii ku dhici lahayd baa u timi baad odhanaysa. waana laga yaabaa labada qof ilaahay agtiisa inay isku mid yihiin, cadaalad umaad samayn. kooxihii baa la mida, inaad qolana buunbuuniso, khaladkoodana aad qariso, qolana aad waxa weeye buunbuuniso xumaantooda, khaladkoodana aad qariso, qolana cagsigaad ku samayso. idan ahmiyadda cadaaladda waxaa ku tusaya inay majaal walba gelayso, sidaaynu insha allahu tacaala dib ka caddayn doono. qodobada muhiimkaa waxaa ka mid a ee cadaaladda ahmiyaddeeda inoo tilmaamaya, cadaaladdu markaynu ka hadlayno waa wax aan waxba laga soo reebin, sifatu liطlaaq waalshumuul waalcumuum, meel walba waa gelaysaa, waxna laga soo reebi maayo. markaynu ka hadlayno maalan runta iyo beenta, aynu ka hadlayno runta iyo beenta laga hadlayo, waxaa jira meelo waxa weeye beentu ay bannaan tahay, sida xadiisu inoo tilmaanta oo ninku xaaskiisoo kale hadduu doonayo wax dhibaya inuu ka ilaaliyo ama wax ka dhacay
oo laga yaabo guriga inuu ku duumo haduu ka baqo ama isagoo aan jeclayn oo wax jacayl aan u qabin laakiin doonaya inuu uqubadka ku ilaashado iska haysto waayo wax jacaylku waa wax qalbiga degaya ama dana kale uu ku qabo laakiin qalbigiisa wax jacayl aanu gelin si gabadhu ay u sii joogto markay ku tiraahdo hebelow ma jeceshahay isagoo aan jeclayn inuu yidhaahdo isagoo guriga ilaalinaya waa ku jecela sharcigu waa u ogoliyay waa mid la ogoliyay waa been dan laga leeyahay dagaalkii baa la mida dadka marka la heshiisiinayaa la mida laakiin cadaaladda waxaa la yidhaahdo meel la soo reebayo oo la odhanayo cadaalad darro ha la sameeyo lagama soo helayo taasna waxay tilmaamaysaa qiimaha uu leeyahay wuxuu leeyahay sheekhul islaam ibnu taymiya العدل واجب لكل احد على كل احد في كل حال عدالته عد كسته وي واجبيسا وح كستنا وي كواجبيسا حالت كستنا وي واجبيسا وضبطه وحا كميدا امد ولب مستقبل كيد و هو كخدن هي عدالت اما قالها نقطه اما اسلام هنقط سي اي وناغ و نولاته امده وحي كو هرمران عدالت اي وحا وي ميل كو غادان نبي عليه الصلاة والسلام حديث كي سبينو كسي حوچينينا مكي صحابة واي كسو النغضي الحبشة اي كسو النغضي اما الدين اللغو سو النغضي ايا النبي وحو صحابة دي كولي وحادي كشي كيسان وحيابي عد كسو عركتن بلاد الحبشة شكوين بيو كشي كيان وحا كمي داها وحي داها دين مال مال ماها كمي دا اسلام وحاوي تركان كسي داتا اما تشلحد مدح كسي داتا بيا كسو دانستي او وضد مريسا ويل دل يراه انتو كدب يمي ايو تخن تخيي دبر كيدو قعنتا كساري دبا نهرو تخن تخيي اسلانتي انتي كفتي ايا تشلحدي وحوية كتشبت بيه نواك قبتين وحيتي الاسلانتي ما لنت الى هيدتك او كل ميوه اذا جمع الله الاولين والاخرين ايو ما لنت سو الى هيدتك على حكومة يا غدر إذا جمع الله الأولين والآخرين فسترى أمري وأمرك عند رب العالمين سيدو إلهي نوكل حكمه ما لنت صدرك دونتا وحر النبي عليه الصلاة والسلام صدقت كيف تقدس أمة لا يؤخذ ضعيفهم من شديدهم سيدي بي أمة دي ملء قاريسا وحوية أداهرو بيسا أمة دي أهقا غيسا كيدا وحوية الضعيف كا حقيسا أن لوغا قادن كي أود دبطنا أن حقيسا لوغا قادن وحن وقود بيا موضوع عاس أنا سوكو بيا إن شاء الله تعالى موضوع عين وقوحيغا عدالد أصوص يرد بي كتاقن تاهي وحكو كا مركي نو عدالد أمانا إنو محيكو صلي سنتا محيكو صوابي سنتا محيكو معني سنتا waxay ku macneysan tahay inay tahay tilmaantii Alle subhanahu wa ta'ala tilmaantii Alle ilaahay baa ku tilmaaman inuu cadaalad sameeyo magacyadiisa waxaa kamid ah al-adl allah cadaalada ku sifaysan waana tilmaan Alle subhanahu wa ta'ala inuu booriyay inaynu la nimaadno waxaa kamid ah seesaska cadaaladu ay ku taagan tahay marji'a cadaalad loo celiya wa sharciga Alle subhanahu wa ta'ala مخلوق دمانتي عدالة دواطنة يوانا شعلية لكن وحا الله يسكوها يا محا عدالة يدو عدالة اللوودة شعلية ما شاء إنه وإنه أنه قرينا وكتابك الله يسنة النبي عليه الصلاة والسلام وحي الله يسكو قبت محا عدالة وحا عدالة وحا شرعه الشيقب عدالة وأوضو بضا لذي بضا وكتاقن يا عدالة ويكتاقن تاي وحكم إذا لذا بدأ يكون تاغنتها الشمولية عدالته إنه يقال يسمى مجالات بدأ نوكال الدون إنه يقال يسو سيدا إن شاء الله تعالى إنه أركينه مجالاتك وحا كم إذا أما عدالته مركا لقيبين أيوه وقضب كي صدحات قضب بايد من عدالته وحا الله قيبية قيبة بدأ مر عدالته وحا يقشع في الحق الموجود والحق المقصود والحق المنشود صدح ذا النعبة عدالة وكتماتا الحق الموجود وكائناتك يوحيا بها الشرة
alla subxaanahu watacaala cadaalad buu ku dhaqay. aladii acطaa kula shayin khalqa uma hada ma tara fi khalqi araxmaani min tafaawut sunca allahi aladii adkana kula shay aladii axsana kula shayin khalqa. waxaasoo dhani waxay tilmaamayaan kownkan oo alla subxaanahu watacaalaa abuuray inuu cadaalad ku sameeyey oo waxa weeye si isu dheelitiran oo cadaaladii ay ku jirto alla subxaanahu watacaala inuu abuuray xayawaanaadka iyo makhluuqaadka. xayawaanaadka waxaa ka mid a mid awood badanoo wax ugaadhsada, waxaa ka mid a mid la ugaadhsado, midna alla subxaanahu watacaala awood buu siiyey, midna ilaahay wuxuu siiyey orod iyo farsamo iyo goduu ka galo iyo qaabuu uga baxsado ayuu alla subxaanahu watacaala ku hanuuniyey. waa xaqun fi lkown, xaqun fi lwujuud. alla subxaanahu watacaala cadaalad buu dhigay. ilaahay wuxuu leeyahay abuurkiis wax kala dheer ku arki maysid, maa taraa fii khalqi araxmaan min tafaawut, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim aladii khalaqat fasawaat facadalat fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. jirkeenna marka laga hadlo qaab wanaagsan oo isu munaasiba oo isu dheelitiran buu alla inoo abuuray. waa xaqun fi lmawjuud. qaybta labaad waa xaqun fi lmaqsuud, sharciga iyo waxa loo qasdinayo iyo awaamirta alle iyo waxa la inoo diiday dhammaantood cadaalad bay ku salaysan tahay. sharciga alle cadaalad buu ku salaysan yahay. naftaada cadaalad loo samaynayo, bulshadaada cadaalad loo samaynayo. watammat kalimatu rabbika sidqan wacadla, wacadlan fi laxkaam, cadlan fii tashriicaati. waxyaabaha lagugu kallifay waa waxaad awoodayso. laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay kuma kallifo waxay awoodaysa mooyaane wax kale kuma kallifo. cadaaladdu waxay dhinaca kale uga qaybsantaa ama qodobka saddexaad, cadlun fi lmanshuud, aakhirana cadaalad buu alla sameeyaa oo maalinta qiyaamana cadaalad baa laynugu dhaqayaa sida adilo badani ay tilmaamayso. wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. alyowma tujza kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm. maalinta qiyaamana cadaalad ayaa waxa weeye alla subxaanahu watacaala dadka uu ku dhaqayaa. cadaaladda waxaa loo qaybiyaa cadaalatun diiniya wa cadaalatun dunyawiya. diinta dhexdeeda cadaalad baa loo baahanyahay, adduunyadana cadaalad baa loo baahanyahay. cadaaladda diintana waxaa ugu weyn alla subxaanahu watacaala cadaalad inaad u samayso, ilaahay cadaalad in loo sameeyo. sidaa awgeed ayaa waxaa lagu tilmaamay cadaaladda ugu weyni acdalu lcadli tawxiid ullaahi caza wajal. cadaaladda ugu qiimaha badan ee la sameeya waa alle inaad cadaalad u samayso. dulmiga ugu weyn ee la sameeyaana waa alle in la dulmiyo oo shirki lagula yimaado. labadaba ilaahay waa isku lamaanayay, cadaaladda iyo tawxiidkana waa la isku lamaanayay, dulmiga iyo shirkigana waa la isku lamaanayay. ina adulma ina ashirka la dulmun cadiim fii suurati luqmaan. fii suurati aali cimraan waxaa laysku lamaanayay tawxiid iyo cadaalad baa laysku lamaanayay. shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa hu walmalaa'ika wa ulul cilm. maxaa ku xiga? qaa'iman bilqist. ilaahay wuxuu qirayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. malaa'igtuna waa qirayaan, dadka ahlulcilmigaahina waa qirayaan. xaal ay yihiin kuwa ku taagan cadaalad. ilaahay cibaadada in loo kali yeelo ayaa waxaa lagu tilmaamay cadaalad inay tahay. ilaahay cibaadadiisa in lala wadaajiya cid kalena dulmi baa lagu tilmaamay. taa waxaa sii caddaynaya xadiidkii sunan tirmidi ku yimi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi walaa tushrikuu billaahi shay-a, ilaahay cibaadadiisa cid kale ayaa lala wadaajin. wuxuu yihi nebigu faina mathala dalik, taa tusaaleheedu wuxuu yahay haddaan soo dhaweeyo
nabiga odhanaya alayhi salaatu wasalaam waa nin addoon lahaa. Addoonkiisiibuu ku yidhi, ii shaqo tag, waxaad soo shaqaysana ii keen. Isagaa biiliya, isagaa noloshiisa kafaalo qaatay, addoonkan isagaa lacag kala soo baxay. Wuxuu yidhi, addoonkaygiiyow ii soo shaqee. Addoonkii waa shaqo tegey. Markuu shaqo tegay, waqti la siiyey, la fasaxay, lacagta uu soo shaqeeyo nin kaloo ummadda muslimka ka miduu lacagta siiya. Odaygii suuqa ku sii daayay ee biilinayay ee sayidka uu ahaana faramannaan buu kula soo noqdo. Taasi waxay ka dhigan tahay, wuu yidhi nebigu, qof ilaahay uu quudiyey, caafimaad siiyey, nicmooyin kala duwan ugu nicmeeyey, jaanis la siiyey, nolol la siiyey, oo alla subxaanahu watacaala uu yidhi keligay icaabud, allana subxaanahu watacaala cibaadadaada uma baahna, laakiin adaa lagugu imtixaamaya. ilaahay uu yidhi icaabud, keligayna icaabud, in cid kale lala caabudo. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasay la mid tahay, waa dulmi aada weyn. Cadaaladda labaad, taasi waa cadaalad xagga diinta ah. Cadaaladda labaad waa alcadaalatu dunyawiya, adduunyada in cadaalad lagu sameeyo. Ta inta badan ee dadku ay danayaanna waa ta noocaas, aad bay u badan tahay. Waxaa ugu muhiimsan alcadlu lijtimaaci, cadaaladda dadka wada saamaynaysa ee dadka wada gaadhaysa. Madaxweynuhu ama barasaabku ama maayarku ama maamuluhu dad u talinaya, cadaalad hadduu sameeyo, cadaaladdaasi dad badan bay gaadhaysaa. Taasaa ugu qiimo badan. Walidaalik baa ninka waaliga ah ama mas-uulka ah mas-uuliyad guud ahaa haya ama mid gaar aha hayo, cadaalad haddii uu sameeyo, fadligiisa waata inuu soo tilmaamayna in aad iyo aada loo ammaanay, meel weynna sharcigeennu u dhigay adduuniyo aakhiraba. Hadduu dhulmi sameeyana, intaa in leeg oo ciqaabiya dembiya ayaa waxa weeye uu ka ziyaadsanaya. Kaasi waa cadlu lwulaa, cadaaladda ijtimaaciga ah. Waxaa ku soo xiga cadaalatu lqaadi fi lxukmi bayna annaas, oo iyaduna saameyn weyn, waa nooc wilaaya ah, laakiin baahida loo qaba darteed baynu si gaara u tilmaamaynaa. Ninka qaadiga laba qof kala xukumaya inuu cadaaladu sameeyo. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, waa kuwa saameynta aad u keena. Waxaa ka mid a cadaaladda alcadaalatu maca azawjati aw azawjaat, xaaska ama xaasaska badan cadaalad in loo sameeyo, hadday keli tahay iyo haddii ay badan tahayba xaaskaaga inaad cadaalad ku dhaqdo. Welibana haddii ay badan yihiin ama inaad hal xaas ka badiso, shardiga sharcigu ku xidhay waa inaad cadaalad samayso. fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum, haddii cadaaladda aad ka baqdo inaad samayn weydo, waxaa la yidhi hal xabba ku kaaftoon, haddaad cadaalad samaynaysana ka badi baa la yidhi. markaa shardiga qur-aanka lagu sheegay dumarka in la badsado oo guurka la badiyo oo tacadud la sameeyo, waxaa lagu xidhay cadaalad baa lagu xidhay. cadaaladda noocaasna haddii laga leexdo waxay noqonaysaa cuquubaat waaweyn baa ka dhalanaya. see nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man kaanat lahu imra'ataan famaala ilaa axadihima jaa'a yowma alqiyaamati washiquhu maa'il, qofka laba xaas leh ee waxa weeye mid u jajeersada ta cusub buu iskala joogayaa, islaanta kalena marka isbuuc laga maqnaado maalin soo salaamaya. mid buu waqtigiisa la qaadanayaa, mid buu sadbursi u samaynayaa iyo wixii la mid ah, ee biilkiibuu u kala badinayaa iyo waxyaabaha la midka ah. maalinta qiyaamo isagoo dhinac u janjeedha oo aan toosnayn ayuu maalinta qiyaamo imanayaa. aljazaa'u min jinsi alcamal wa kama tadiinu tudaan, cadaaladda maxaa loogu samaynayaa? walan tastaiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, cadaaladna waa la inaga doonay, bal waxaa laga dhigay dumarka haddaad badinaysa inay shardi tahay. waxaa kaloo la tilmaamay cadaalad aan la awooday. ilaahay wuxuu yidhi walan tastaiicuu, ma awoodaysaan dumarka inaad cadaalad u samaysaan. cadaaladda aan la awoodayn
waa wixii taaqadeena iyo awooddeena ka baxsan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sunanta ku yimi culimmada qaar ay soo dhaweeyeen mursalna waa lagu sheegay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allahumma hada qasmii fii maa amlik falaa talumnii fii maa tamliku walaa amlik, xaasaskiisa markuu u qaybinayo hoyaatig, ilaahayo anigu taasaan awoodaa inaan habeenba mid la hoydo oo aan la seexdo oo waqtigeeda siiyo, laakiin ilaahayow ha igu canaanan oo ha igu ciqaabin waxaanan awooday oo ah jacaylka qalbiga. Ubadka aad dhashay maxay soomaalidu yidhaahdaa, ma kala jeclaatid iyagaa iskaa jeclaysiiya, ubadka aad dhashay midiba kuu kaaga barrisan yahay waad ka jeceshaa, waana ubadkii aad wada dhashay. Dumarkuna waa sidaas oo kale, haddii ay bataan mid waliba iyadaa jacaylka kasbanaysa oo waxa weeye keensanaysa. Idan jacaylka qalbiga ku dhacayana isagu cadaalad in lagu sameeyo suuragal maah, isku sibaan u wada jeclaanaya wax la awoodaya maah, tii wanaagga badsataa lasii jeclaanaya wax la awoodaya maah, waxa lamida galmadii, galmadii baa lamida, cadaalad laguma samayn karo. Maalin waad soo rafaad shaqada kugu badnayd, howlaha kugu badnaa, walwal iyo walbahaar baa kula soo kulmay, dareenkaagii hoos buu u dhacayaa, tii aad ku soo beegato waxba kaa heli mayso. Habeennaado aad u faraxsan oo istaakuuza iyo gambari iyo waxa weeye kalluun iyo badsaday, xaaladaaduna isku toosan tahay oo faraxsan baad mid ku aadaysaa, waxaa laga yaabaa inaad gudlataa, laga yaabaa wax lagaa helo, wax la awoodi kara maa. Idan iyadana shardi ma aha cadaalad in lagu sameeyo, waa kuwa alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Maya inaan ku fogaado kolle dhallinyaraa loo badan yihin, laakiin waa inala gashay cadaaladda. Waxaa ka mid ah alcadaalatu bayna alawlaad, ummadka cadaalad in loo sameeyo. Ittaqu llaha wacdiluu fii awlaadikum, nabigu waxau leeyahay ilaahay ka baqo ummadka cadaalad ha loo sameeyo. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlaya bashiir ibnu sacad oo ay dhashay camra bintu rawaaxa, oo ay jeclaysatay wiilkaa ay dhashay, bashiir baha kala duwan buu lahaa, waxay sidhi wiilkaa aad dhashay annucmaan ibni bashiir ibni sacad hanti gaara aabihii ha siiyo, waa siiyey. Waxay tidhi ma yeelayo ilaa nabiga aad markhaati geliso wiilkayga nucmaan intaa inaad siisay. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxa uu yidhi ubadkaagoo dhan ma wada siisay mayabuud? Nabigu waxa uu yidhi ashhid calaa haadaa gayri fa innii laa ashhadu calaa jawh, cadaalad xumo markhaati kama noqdo, cid kale markhaati ka dhigo. Wuxuu yidhi nabigu ittaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Hadda waxaan idiin soo tilmaamayay nabigu calayhi salaatu wasalaam dhunkashadii, ilmaha la dhunkanayay, wiilka la dhunkanayay, inantana aan la dhunkan, wiilkiina dhabta lagu fadhiisiiyey, ilmihiina dhinaca la fadhiisiiyey, in cadaalad loo samaynayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu tilmaamaya hadda aynu sheegaynay. cadaaladda waxaa lagu sameeyaa fil aqwaan, wa idaa qultum facdiluu, hadalku cadaalad buu u baahan yahay, bayna alqabaa'il, bayna alashkhaas, bayna altawaa'if, bayna alxukmi cala annaas, cala aljamaacaat, cala alafraad, in cadaalad lagu sameeyo. Marka markhaatiga aada furayso inaad cadaalad ku hadasho oo markhaati beenaalaha laga fogaado, waana ta aynu aadka ugu baahannahay, khaasatan mujtamacen ya sidii ninkii laga sheegay jaahiliga ah, wuxuu yidhi qabiilka mudar la yidhaahdo saadiqooda ninkooda runta sheegaya waa nabi maxamed, waxaanu ka jecelnahay rabiica beenaalahooda waa musaylima, dad baa xaalkoodu sidaa yahay. Qabyaaladdu intay ku fogaatay ayuu wuxuu odhanayaa wadaadka reer Hebel, waxa nooga wanaagsan ninkayaga waalan baa nooga wanaagsan, qaadlaha iyagaanu kaga kalsoonnahay, qoladaa wadaadkooda iyo shiikhooda iyo shariifkooda, ninkan waalan ee annagaa baanu kaga kalsoonnahay. Waa alcadlu fi lxukmi cala annaas, in cadaalad lagu sameeyo. ilaahayna subxaanahu watacaala aayado badan buu ku tilmaamay, alcadlu fi lkayli waalmiisaan ayaa ka mid a, awfu lkayla waalmiisaan aayado badan baa ku yimi.
waylun lil mutaffifiin, aksigeedana kuwa wax nuqsaamiya waxa ku yimi hoog iyo ciqaab alla subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday. Cadaaladda noocyadeeda waxaa ka mid a welibana cajiibka ah dadka xitaa ina khilaafsan ee gaalada ah cadaalad in loo sameeyo, cadaalad in la sameeyo. walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu littaqwa. alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy colaad aad qolo u haysaan iyo nacayb cid aad u haysaan waa gaaladii baa laga hadlay, yaana idinku kallifin cadaaladda inaad ka tagtaan. cadaalad u sameeya alla ka cabsiga iyada ayaa u dhow. cumar ibnu lkhaaab ayaa wuxuu arkay oday waayeela oo dawarsanaya oo yahuudiya oo muslimka ku dhex nool, gibar buu bixinay intaasoo sano, dabeedna shaqadii buu awoodi waayey. wuxuu bilaabay gibarkii muslimiintu ay ka qaadayeen inuu toogsado oo u dawarsado. cumar baa xaalkiisa ogaaday oo u yeedhay, wuxuu yidhi cadaalad maa markuu dhalinyarada ah inaanu ku shaqaysannay oo xoolo laga qaaday. wuxuu xaq u leeyahay oo cadaaladdu keensanaysaa hadda in laga dhaafo gibarkii uu bixinayay, welibana biil ku filan in la siiyo, biil ku filan in la siiyo. gaaladii baa loo cadaalad samaynaya. waxaa cadaalad loo samaynayaa labada waalid, wabilwaalidayni ixsaana, siday kuugu samafaleen adiguna inaad ugu samafasho. qaaciidaduna waxay tahay aabbaha ubadkiisa sida badan looma dardaarmo, laakiin ubadkii baa loo dardaarmay inta badan aabbihii, waayo aabbuhu walwaasicu alطabciyu bilaa nukraani kalwaasici alsharciyi bilaa cisyaani. waa qaacida culimmadu ay tilmaamaan, waalidku si dabiiciga ah ubadkiisa aad buu u daneeyaa, in lagu waaniyo uma baahna. ilaahay baa ku tallaalay oo ku beeray jacaylkiisa, laakiin ilmihii wuxuu u baahan yahay markuu weynaado ubad buu yeelanay, ubadkiisu ku mashquulayaa waalidkii sida waalidkii u danaynayay ubadku waalidkoodu uma danaya, sidaasa aad loogu dardaarmay. cadaaladda sharcigu sheegaya waxaa ka mid a siduu kuugu samafalay waalidkii in loogu samafalo. qodobka inoogu dambeeya ee aan kusoo gabagabaynaya waa annataa'ij wannabaadij, oo aan laba tusaale un soo qaadanayo. namaadijta iyo tusaalayaasha waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam cadaaladda markuu dadka ku booriyey qaabab kala duwan uu ugu sheegay. nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqangeliyey. qaababka uu dhaqangeliyey waxaa ka mid a dagaalkii badar markii la safanayay, nin saxaabada ka mid oo la yidhaahda sawaad ibnu khaziya ayaa markii la safanayay buu safkii hore uga soo baxay. qisada waa wada haysaan. hore uga soo baxay, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo simaya safka ayuu ul uu sitay, ayuu caloosha kaga gujiyey. wuxuu ku yidhi nebigu istawi ya sawaad, sawaadow toosnow oo safka la jaanqaado, safka isku taag oo la sinnow. sawaad waxa uu yidhi nebi allow waadii xanuujisa, fa aqidnii ya rasuul allah, cadaaladii samee oo aan kaa goosto. nebigu calayhi salaatu wasalaam waa hogaamiyihii ciidamada, waa afdalu khalqillaah, meel dagaal baa la joogaa. lam taakhuduhu alcizza, cizza iyo sharaf nebiga ma qaadin calayhi salaatu wasalaam. welibana waa taqaanaan ciidamada, yaa haddii hadal lagu soo celiyo waxa weeye ciqaab labaad weye, dhagahaad qabsanaysaa waa lagu sii ciqaabaya. nebigu calayhi salaatu wasalaam ushiibu u dhiibay, wuxuu dhi iga gooso. wuxuu yidhi nebi allow adigu maraad xidhan tahay, aniguna waan feedha qaawana, oode xilligaa mariya lama wada haysan. oo bukhaari iyo muslim waxaa ku yimi nebiga inta loo yimi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, mara keliya ma ku tukanaa? nebigu wuxuu yidhi awali kullikum thawbaan, oo nin waliba laba mara miyuu helaya, hooskuntii unbuu xidhna waa feedh qaawana. saasuu ku dagaal gelay. wuxuu yidhi nebi allow adna waxbaad xidhan tahay, anna waan feedha qaawanay. nebigu calooshii buu u fayday si ay u sinnaadaan, dabeedna intuu ku dhegay ayuu dhunkasho kala daaday. nebigu wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa maa sanacat, maxaa kugu kallifay waxaan aad samaynayso? wuxuu yidhi dagaal baynu joognaa, wax laga yaabaa da inaynu halkaa ku midi ku socdo ayaa laga yaabaa,
oo aynaan adduunyada dib ugu kulmin. Waxaanan jeclaa in meesha ugu dambaysa aan taabanaya jirkaaga ay noqoto, halkaasay cadaaladda nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka gaadhay. Waxaa sii xoojinay markii gabadhii makhzuumiyadda ahayd see saxiixaynka ku timi lagu qabtay tuuga lagu qabtay, banu makhzuumna waxay ahaayeen qabiilka labaad ee banu haashim la tartamaya ayay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen dadkii saxaabada ahaa, ahamahum shaanu lmakhzuumiyata alatii saraqat, waxaa aada ugu weynaatay gabadh makhzuum ka dhalato laandheera ah, sideebaa gacanta loo goynaya. Waxay yidhaahdeen nabiga aynu kala hadalnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nabiga yaa ku dhacaya? Waxaa la yidhi waxaa ku dhacaya usaamatu bnu zayd oo nabigu jeclaa, aabihiina uu jeclaa. Usaama u tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka codsaday gabadha xadka inaan laga oogin oo la cafiyo. Nabigu inta uu ka xumaaday buu khudbad isla taagay masjidka dhexdiisa. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, waana halka aynu dariishanayna, waymullah low anna faatimata binta muxammed saraqat laqatactu yadaha, ilaahay baan ku dhaartay haddii aamina oo nebi maxamed uu dhalay ay waxaddo, ilaahay baan ku dhaartay gacanta ayaan goyn lahaa cid kale hadalkayda badda. Nebigu waa u quusgoynaya calayhi salaatu wasalaam, waana ku dhaaranayaa xaashaa kallaa inay faatimo waxaddo, laakiin hadday waxadi lahayd muslimkay la mid tahay gacanta la goynayaa ayuu nebigu tilmaamay. Waa inantii boqorka, waa inantii madaxweynaha, waa inantii wasiirka, waa inantii sultaanka, waa inantii malaaqa, waa inantii maalqabeenka, waa inantii odayga, waxaasoo dhan lama eegayo ee cadaaladdii ayaa waxa weeye la dhaqangeliyey. saxaabada markaynu ka hadlayna cumar baynu hadda sheegnay dib ugu noqon maayo, oo odaygii majuusiga ahaa ee yahuudiga ahaa cadaaladu sameeyey. Waxaan ku darayaa caliy bnu abi aalib oo keliya. caliy bnu abi aalib wuxuu waayey diraca dagaalka loo xidho ayuu waxa weeye waayey, nin walibana diriciisa waa yaqaanay. Wuxuu ku arkay maalintii dambe nin yahuudiya ku labisan uu ku qabsaday. Waxay isula tageen qaadigii, shureyx alqaadi baa la isula tegay, oo uu magacaabay caliy bnu abi aalib. markay golihii soo galeen ayaa caliy bnu abi aalib waa khaliifkii muslimiinta, ninkana isagaa magacaabay. waxaa uhi diraca ninkani sita waa kaygii, mana siin, kamana iibin, kamana iibin mana siin, anaana iska leh. yahuudigiina wuxuu uhi waad arkaysaanaa xidhan, anaana leh. sharcigu wuxuu sheegayaa ka waxa weeye wax sheeganaya waa caliy bnu abi aalib markhaati inuu keeno. waxaa la yidhi markhaati la kaalay u baxayo xasan ibnu caliy ibnu abi aalib buu keenay. xasan ibni cali ibnu abi aalib wuxuu uhi ninkana ii markhaatiya. wuxuu uhi laa tajuusu shahaadatu libni calaa abii, sharcigu wuxuu sheegayaa wiilku aabihii markhaati uma noqdo. cali wuxuu uhi laakiin wiilkani wiilkaad mooday ma aha, wiilkani waa ahluljanna wey. miyaadan maqal nebigu inuu yidhi ina bni sayidu alxasan walxuseyn sayida shabaabi ahli ljanna, xasan iyo xuseyn waa madaxda dhalinyarada ahluljanna. miyaadan maqal, uma joojin qaadigii. wuxuu uhi lagaa aqbali maayo, xasan waa wiilkaagii wey. halkaa markay soo istaagtay macnuhu waxa weeye markhaatigii ma buuxsamin wey. xukumkana waxaa loo xukumayaa ninkaa yahuudiga ah ee caliy bnu abi aalib diraca ka xaday. markii loo xukumay ayaa yahuudigii halkii ku islaamay wuxuu uhi khaliifkii muslimiinta ayaa qaadigiisii hor imanaya isagu u magacaabay ee ka hoos shaqaynaya, diracana isagaa iska leh. markaasaa welibaana laga xukumayaa oo diricii uu lahaa aanu awood u lahayn inuu qaato, wuuna ogyahay caliy bnu abi aalib inuu leeyahay qaanuunkiiyo cadaaladiibaa la maray, ayaa waxa weeye la maray. waxaad halkaa ka qaadanaysaa markay cadaaladii sidaa u dhaqangeliyeen isbeddelka mujtamaca ku yimiya awoodda uu helay baad ka fahmaysaa. waxaan kusoo gabagabaynayaa cadaalad marka la sameeyo maxaa laga faa'iidayaa? waxaa la helayaa nabadgelyo. gilgilashada inta badan mujtamacaadka ku yimaadaa
waa marka la dareemo cadaalad darro la dareemo kacdoonnada iyo inqilaabaadka iyo jabaaduhu gormay bilaabmaan waa marka xaqooda la duudsiiyo ama dulmi la dareemo ayay bilaabmaan sugnaanshaha iyo xasiloonida iyo nabadgelyada waxaa lagu helaa cadaalad baa lagu helaa cadaaladdu waxay keentaa barwaaqay keentaa oo dhulku waa ku barwaaqoobaa waana ku barakoobaa culimadu waxay yidhaahdeen وانا حكمة سلطان عادل خير من مطر وابل سلطان عادلة اما مدحوينة عادلة باك خير بضن هغل اما الروب حوق بضن او بيردقة وحكبر كبضن عدالة دتك وضا ديقضة وضبضة وحكم ده رجحان العقل به عقله انو كحوقو بيوه oo maanku uu ku kobcayo nin salafkii ka mid ah la weydiiyey man arjaxu lmuluuki caqla madaxdayaa ugu caqli badan baa li ugu caqli badan ugu maskax badan waxa uu yidhi man saxiba ayaamahu bilcadl ninka maalmaha uu talinayo cadaaladda la saaxiiba oo dadka cadaalad ku dhaqa cadaaladdu waa jiritaanka dowladaha iyo umamta waa waxyaabaha ay ku jiraan wey oo ninka caadilka ah ama ummadda cadaaladda ku dhaqantaa dowladdooda iyo jiritaankoodu waa raaga dadka dulmiga sameeyaana waa baaba-aan walidaalik ayaa waxay yidhaahdeen man jacala alcadla cuddatan man jacala alcadla cuddata taalat muddatu ninka sahay ka dhigta cadaalad muddadiisu waa dheeraataa afarta sano markay ka dhammaato baa loo wada codaynaya oo la odhanayaa ha loogu celiya waa nin caadila ama cidiba ku qabsan mayso cadaaladda marka laga hadlayo marka cadaalad la helo waxaa la helayaa jacaylka alle subxaanahu wa tacaala wa aqsituu in allaha yuxibu lmuqsitiin cadaalad sameeya ilaahay waa jecel yahay dadka cadaaladda sameeya bilcadli yaxsulu lwi'aam marka cadaalad la sameeyo dadka quluubtooda ay isu soo jeesanaysa oo waa la isjeclaanayaa oo bulshadii madaxdooday jeclaanaysaa madaxduna bulshadii bay jeclaanaysaa bulshadiina way isjeclaanaysaa qodobka ugu dambeeya cadaaladdu haddii mujtamaca ay ku faafto mujtamac iskaashanaya oo isku kalsoon oo wax wada qabsanaya ayaa mujtamacaasi noqonaya wallahu aclam wasala allahu wasalam wabaaraka wa ancama ala nabiyina muxamed وآله وصحبه أجمعين.